وحمانت مجال ده هرجيسي عاصمة ضوها دالك سومالان كفرمي مناسبة ده إسكت كعشدة إن ركتة جناحسجع إيه سومالان يولي بالركتة جناحسجع يجبوتي يجونا جناحسات ده رير سومالان وجو باقي نيك سوقيب جلان ركتة عسى جناحسي وقد عدون تدالك جبوتي مناسبة ده نوحة كسوقيب جلاي المزولين وجوه الرئيو وزير كوزارة ده جناحسجع يمالجش جع عالمي جي سومالان مزولين تركتة جناحسجع سومالان يجبوتي يمزولين كله مناسبة ده نيا يهيد مثل ده لك لدون لجس وجيدي وحنا هالكاسي كعلاي مزولين تركتة جناحسجع سومالان يولي بتدالك جبوتي وحين يلهدين halkii ugu horeeyay ku baxsanay inuu loo gurney hantideena iyo xoolaheena ama baaranka aan isticmaal jirnayna jabuuti bay ahay oo aan baliga ka bilowlay ilaa markii imika uu sheekhnay sheegayay ee aynu maxuu ahaa dalka soo ku soo noqonay ee aynu kaga faa'iideysanay baarankooda iyo ganacsatadooda iyo ganacsatadii jabuuti halkan loogu timay runtii dhaqaale ee kor soo qaaday mid aynu kala maarmi karno ma aha waa mid taariikhi ah mid halkan mukhayriye lagu soo koobi karana runtii ma aha waa soo dhawaynaynaa inagu rugta ganacsihaal soomaaliland carwadii lixaad baanu qabannay intaba jabuuti si mug leh ayay uga soo qayb gashay soomaalilandna waxa aan aragnay shalay kolka aan madaar ka soo dhaadhacnay madaar caalamiya oo diyaarado international ay yimaadaan anu waxa ay xasuusa kol aan kala beedhka diyaarad kaga dhaadhacay maantana waxaa ii sharafa in Ethiopian Airlines, Air Djibouti, Dalo Airlines, maxaan ku dhahaye diyaaradihii Fly Dubai iyo Al-Arabiya kuwii diyaarado adduunyada ka gooshayay ay xaggan Soomaaliland sharaf bay annaka noo tahay innikana noo tahay leesh dadaal weyn baad samaysan alla weyn noqoto bayaamista wixii ninkastaaba abuuray haddii ay noqoto dad doonaya inay wax soo sameeyeen oo dee ay baadi doonaya dad waxaasi suuqa marka waxa aan maraynayaa ta u yaraa ka qayb galaa uu ka helay waxay tahay inuu helo shaqadiisi dad lamida wax lamida dad sameynaya inuu ka faa'iidaysto meel isugu yimi isugu yimaadaan ilaa 200 konton ayaan ugu yaraan sugaynaa waxaa kasoo qayb geli doona meesha marka aan kulli faa'iidadeedu ma yaraan doonto jecelahay inay ganacsigu haddii uu ganacsi jirin siyaasadi ma jirto bouvoir politique iyo bouvoir economic marka la yidhaahdo haddii la iskaashan waayo de horumar lama gaaro marka horumarku wuxuu ku xulan yahay ganacsatada in ay wada yeeshaan vision sidee loo developin lahaa loo horumarin lahaa wadaladooda julaay 6-deedii baa marka 6-da wasiir ee nagu yimaadeen jabuuti madaxweyne ismaaciil la kulmeen runtii arrinkaasina arrin wanaagsan buu ahaa waana ka wada hadalnay sida la iskugu fududeyn lahaa labada dal hadday ganacsiga noqoto security-ga waxay u badan ka hadalay ka waxaan jecelnahay si weyn ugu soo qayb gashay waxaana kala doonayaa especially dumarka Soomaaliland aan xoog ku saaray magacooga aan leeyahay si weyn uga soo qayb gala wixii aad business as meesin wala keena products keen order and wixii aad xog baahantiin gargaar wani garab joognaa waxaan rabaa association-ka women in business in Somaliland inay ka soo qayb galaan business-ka East Africa iyo wixii la soo xigeeyay ee bixiyay xubnaha ee dalka loo yaalay hadana wixii faa'iideeyay ee laba dal kale ee lahayn aan ku mid waxaan bilaabay halka ay ka soo ee wixii faa'iideeyay aan ahay kala helo wixii dhibkeen ahay ee ku fiicigaayna waxaan u baahanahay dowladda inay ku fulo iskareyno taasina waa wada muhiim ah aynu u baahanahay in ay labada dowladood ka hawlgalaan inaguna aynu ku influence kareyno maartay dema kala magaracsiga oo kala maadmo gunti iyo gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland waxaanu yiri doomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo wafdiga ballaaran oo hoggaaminayo nambar ee Jabuuti ku president taweera madaxweynaha chamberka runtii Yuusuf Muuse Dawale in aad iyo aad u qiimo lahaa waxaan leenahay soo dhawaada wadankiinii koowaad ee reer Soomaaliland وحرير محمد كوسر وركة تلفزيون كعالم جايستار تي في عاصمة سومالي لاني هرجيسا